arrigan ku barbaariye beledkii dhulku hooyaa beerku ii damqadaayo shilkan sii badanaya shaqaalihii baxsanaa iyo bulshadii ku dhammaataa beydkan aan ka abuurayo barbaartii waddankeenna ku baraarujin leeyahay bayaan iiga dhegaysta haddii aad baryahaaba barqadii kala hayso shaqo aad ku badhaadhay meel fog aad ka bilowday amba hay'ad ballaaran badh lagu magacaabo ballan aan la huraynin bandaraad u tegayso gaarigaad ku baxaysid indhaha layd ku bidhaamiyo bidhbidhaa lagu leexdiyo guluubkii bannadnaa ee bareegun ku tusaayay isha baalka la raaco ruuxi taayiradii soo saliiddu budinaayo biyihii u qiyaaso ha isteerinka baasho baabucooyinka saaro waddadaad beddelaysid inta aanad ka baydhin middaad beegsa isleeday bidhbidhaa ku tilmaano barta aad u ordaysi iyo bidixdaada hareerti iyo barbarkaaga jalleeco eeg muraayadda baash iyo tabaabuurta tusayso ku biniini indhaayo adigoo isbidaaya mid biimeeya naftiisu baas hadduu kugu dhaafo boodhka uu kugu saydhood bidhaantiisaba weydo adna baawar hasiino intood geerka ku boobto boqol maylka hageyne mar buu buuro dhexdood iyo bataaxoo rogmana iyo buunto kaala dhacaaye bogga laabta dusheed iyo suunka beerka ku giijo birtu way ku dishaaye qabta aad yar bareeg tagsigaa burbura iyo bogoskaa cararaaye sannadkii bilanayaba jabaan ay beddelayse badahaa laga keenaa dadka baacuga gooyo biixiyaa ka rigaaxo meelaha kala boodo boqolaal halligaaye inkastoo naf baxaysa cidi baajin karaynin sababaa badankoodu waa isteerinka baashoo bidixaankaga oo loo midig loogu bineeyayo shirkaddii ku badhaadhee iibintiisa bilowda dadka jooga barmuudi iyo buruunay shacabkeedii iyo ilamaa bakistaan iyo bumbay bay u samaysayo dalalkii biritaaniya bariya soo xukumaysaa badankiisa kaxaysto waddadooda ballaadhan bidixduu ka maraayo beledkeenna dhexdiisana dariiquu ka baxaayo midigtaa u bannaan oo boqol uu ku socdaayo cagaftaa yira buuran markaad baasis tidhaahdo baabuurkaa hor yimaad iyo booyad baan ku gafayno bidhaantaanad arkaynin waddadii ballaqnaydo gaadhi muuqa ku beegan ayaa kaa bannadaaye bogga laabta dusheed iyo suunka beerka ku giijo birtu way ku dishaaye qabta aad yar bareeg gaadhigaa dadka beeliyo tiyootaa dhulka buuxee beledkeenna yimaadaa kamaankuu ku bakaaro haddii bool laga saaro birta aad saru qaado qiyaastaa badhlumaayo baallihiisa culayskuu dhinac buu u bataayo markaad layliga buubiyo xoolahoo barqanaa iyo baraarkii yaryaraa iyo waddadii bartankeedoo dhagax buuran yaaloo barbaraad uga goyso adoon baacin karayn buu jidka kaala baxaayo sidii baaldacar duulay bidix kuula dhacaaye biraha isdhul saaran sidii layskugu beegee maalintii la bineeyey baanaduu u xidheen iyo boolashiisa u daayo bartankiisa kuraastana haddii laysku buquujo dadku uu iska buuxsho taayirkaa banjaraaye intii xeerku bayaanshee beelka loogu sameeyey loo banneeyey ku qaado halis looma bareere basarkaasta u siiyo bogga laabta dusheed iyo suunka beerka ku giijo birtu way ku dishaaye qabta aad yar bareeg howl kastoo beritaaloo lagu beer faraqoobuu gaadhi baylax tiraayo oo baahi loogama maarme basaskii cararaayo iyo booyo taangi la saariyo xamuul baastada qaadiyo candhameedla bagaashkiiyo briiskii lagu raariyo inta buuriga jiidiyo tagsigii bilcanaaba laysan buuxa u qaato oo hadba kaad barataabaa rabbi kuu barakayne markaad hiirta ku boodee bilig aad u dhaqaaqdo telefoonka baktiiyo wax kastood barbarkaaga iyo bartu yaallay ka weydana baadhitaan ha ku goobini malaa bawdada ruug iyo boqonkaa qarinayo adigaa ku bakaaro isagaa beritoole iska soo bixi doone gooladaa laga baydhiyo boholaa iska eego bogga laabta dusheed iyo suunka beerka ku giijo birtu way ku dishaaye qabta aad yar bareeg